ariga ugu wanaagsan afsan lagu hadlo binaadanka ee ilaahay inay nagu jecelyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu nin baa wuxuu walaciilkii ka qabsaday cabsiyo legii wale cabdan baan u baayaceli guddoomiyaha yagii hore xisiga fulmiye ayaa ihi assalaamu calaykum dhibaatadii iga qabsatay ayaa iga digaya assalaamu calaykum dadka odhanaysaan iska hubsada assalaamu calaykum dadkii waxa iga qabsaday ilaahay wax wanaagsan kama dhigana wuxuu ku kaa dhagay haddaba hadalkayga waxaan ku soo koobayaa ku urursanayaa tix yar oo aan oo gabaya ereyga ugu wanaagsan afsan lagu hadlo binaadanka ee ilaahay inay nagu jecelyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu nin baa wuxuu walaciilkii ka qabsaday cabsiyo legii wale cabdan baan u baayaceli guddoomiyaha yagii hore xisiga fulmiye ayaa ihi assalaamu calaykum dhibaatadii iga qabsatay ayaa iga digaya assalaamu calaykum dadka odhanaysaan iska hubsada assalaamu calaykum dadkii waxa iga qabsaday ilaahay wax wanaagsan kama dhigana wuxuu ku kaa dhagay haddaba hadalkayga waxaan ku soo koobayaa ku urursanayaa tix yar oo aan oo gabaya oola dimuqraadinimo dimuqraadinimolaan baan uga soo baxnay murashax baan ahaa anoo murashaxa oo doonayo inaan iska sharaxo kulmiye ayaa layga af joogsaday markaa ninka isle ninkaas iska hortaagtay ayaa kuu soo noqonaya oo isku reerbaad tihiin waxaan odhan lahaa meel aan u soo socdaa ma jirto imana maayo waana idiin sheegayaa dadkana la kala hayn maayo waanu burburinaynaa ishu arrinka ku lug la qabyaaladda dad wada dhashe baynu nahay soomaalilan baynu nahay qaran iyo qowmiyad baynu nahay qabyaalad iyo qaran iyo qowmiyadna meelma wada geli karaan yaan dadka lagu beerla hawsanin waa ree hebel iyo waa ree hebel wada ree hebel baynu nahay waad maqlayseen cali saahir mirkuu halkaa ka yidhi gacantuu fidiyay la salaam waaye cali madax ayay mishaanu ka dhunkanaynaa waan ku soo dhoweynaynaa naga mid baa tahay waa isku wada mid baynu nahay walaalaynu nahay dada isku wada siman baynu nahay hayb iyo wax laynagu kala saari karaa ma jirto waxaan idin leeyahay haddaad reer soomaalilan tihiin maanta guul baynu doonayna xisbeenugu maanu soo biirin niman cadhaysan oo u aragtaan mala xaggaasaa laga soo diido xaggii cadhow imanaya waxaannu halkan u nimid inaannu guul dhalinno inaannu isbeddel khayr qaba keenno inaannu dantiina ilaalinno inaannu horumar idiin horseedno inuu maanta xisbiga aannu ku soo biiray amaannu isku soo biiray aannu midownay uu noqdo xisbigii guulaysanayay wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.